kulanti wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada warka Somali Channel waan idin la socodsiiyay anigoo ah Mariin Maxamuud Barre qodobada aan idin kugu hayana waxaa kamid ah madaxweynaha Soomaaliland oo ku laabtay Hargeysa ka warbixiyay wada hadalladii Djibouti ugu soo xirmay dawladda Soomaaliya iyo Soomaaliland madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo dafreeh ee adaa qandaraas bixinta Puntland munaasabad loogu dabaaldegay 17 guuradii ka soo wareegtay asaaska booliska Soomaaliyeed oo lagu qabtay Kismaayo mid ka mid ah xildhibaanada golaha guurtida Soomaaliland oo soo dhaweeyay heshiiska Djibouti qodobadaas iyo qodob kale ayaan idin kugu hayaa faahfaahinta warka marka horese ku soo dhawaada qadarada adeega bulshada.